wixii aan cillo ahayn wuu ka tanqiixiyaa, wuu ka safeeyaa. Haddii aanay mansuuso ahaynna wuu takhriijiyaa, wuxuu isku dayaa inuu ka soo dhambiil qaadan karo. Ama si kale haddaanu tilmaamo, macrifa dihniya buu la dhaqmaa, aqoon maskaxeed buu la dhaqmaa, meel buu iska fadhiyaa. Dabeetana nusuustu si nadariya ula dhaqmaa, oo aynad masaa'isha fahamto. Muftiguse wuxuu sameeyaa bay dhahayn tallaabo taa ka gedisan, waana tallaabada siyaasiga muslimka laga rabo, waa tallaabo ah waxay dhahdaan taxqiiqu lmanaad, yani saddexdaa erey usuuliga kala garo: takhriij lmanaad, tanqiix lmanaad, iyo taxqiiq lmanaad. Atakhriij watanqiix faqiiha sameeya, oo waa maxay? Waa inuu masalada baadho, cilladeedu inay mansuuso tahay iyo inaanay mansuuso ahayn, inuu baadho hadday mansuuso tahay, waxa kale la socda inuu ka reebo. Haddii aanay mansuuso ahayn, nusuusta inuu ururiyo, isku dayo, cillo inuu ka istinbaato, sida masalatu riba iyo wixii lamid oo kale. Ama ninka la yidhaahdo muftigu wuxuu sameeyaa, ama siyaasigu waxa uu samaynayaa, waa maxay? Waa taxqiiq ilmanaad. Naskaa la soo caddeeyey, masaladaa la caddeeyey, inuu dusha ka saari karo masaladii uu ku habboonayd, waaqicada ama dhacdada inuu baadho. Dabeetana dhacdada markuu xaqiijiyo nooca ay tahay, oo uu taxqiijiyo manaadkeeda halka ay sudhmayso masaladaasi, inuu nusuusta uga raadiyo tii sudhmaysay. Waxaa suurtagala marar badan meel aan meeshii ahayn inaad sudho. Yacni anigoo faqiihnimo sheeganayo, laga yaabo masalada nadariyaadkeeda inaan xambaarsanahay, ayaa marar badan aanan sawaab ka sheegi karin masaa'ilka waaqica. Sababtuna waxay tahay daraasadan waaqica kan inta aan ka garanayo ee aan taxqiijin karo manaati lashyaa, ee dabeetana aan naskii waafaqsanaa saari karo, ayaa wax kale oo shaqo badan oo kale u baahana. Waqti oo iska kooban daraaddeed, si aan masaladan u garataan, aan dib idiin celiyo. Waan idinku celiya cahdigii nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Innaga tatbiiqeeniyo kii salafka ama saxaabada ama nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, maxaa u dhexeeya? Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam madrasadiisii iyo meeshuu wax ku baray dadka muslimiintii waxay ahayd madraso camal wax laysku baro, oo ku qiyaasan waaqicii uu noolaa isaga iyo saxaabadiisu. Si kale haddaan u tilmaamo, waxaan leeyahay nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo saaray qaada hormoodiyo ee arday ma soo saarin. Wadaadka se maanta noole wuxuu soo saara maxay? Taalib alcilmi shahaada la siiyo. Maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya haddii Ilaahay doonayo subxaana wa tacaala nebi Muxamed kitaab qur-aan ah oo qoran ayaa inta loo keeno loodhan lahaa masaajidka fadhiiso dadka u sharax. Nebi Muxamed kitaab qur-aan oo qorani kuma soo degin oo wada socdo midha. Waa suurtagal noqon lahayd in nebiga kitaabkao dhan inta laysugu soo xidho 114-kiisa suuradoodba, in mar qura nebiga inta loo dhiibo la yidhaha masaajidka intaad fadhiisato dadka u sharax. Sow sharaxkeenna ka fiican muu sharxeen nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam? Soo dadka kama dhaadhicin kareen, uma bayaamin kareen, soo masaa'ilkiisa oo dhan ma sharxi kareen, sow jaamacaadku waxay sameeyaan oo kale ma samayn kareen, oo ma soo saari kareen arday culamo ah oo cilmi badan xambaarsan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala saasi ma doonin. Bale gaaladu markay yidhaahdeen qur-aankana aad sheegaysay maalin baa leedahay 5 aayadood baa soo degay, 2 baa soo degay, muu kugu soo wada dego? Ilaahay baa ka jawaabay oo wuxuu yidhi: wa qaala alladiina kafaruu lawlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuthabita bihi fu'aadaka waratalnahu tartiila walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxay odhanayaan kuwii gaaloobay, maa qur-aanka isagoo kuusan mar lagugu soo wada dejiyo? Ilaahay wuxuu yidhi sidaa maanan yeelin, ee waa kuu soo qayb qaybinay. Kow, si aanu qalbigaaga u sugno,
wax kasto ay kula yimaadaannaba ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Jawaabteedoo fiican oo ka qurux badan baanu ku siinaynaa. Yacni qur-aanku wuxuu u soo degay isagoo ka jawaabaya dhacdooyinkii nolosha kaga hor yimi saxaabada ayaa ilaahay ka jawaabayay. Masaladani waa sida tan caynka ka yeela, jihaadka masaladan waa qaladeen, tan waa saxdeen, halkan waa toosantiin, munaafiqiin baa idinku jira, idinka qaar aan aakhira doonayn baa idinku jira, adduun doonayn. Waa saxaabadii nebiga ayaa ilaahay leeyay minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waa saxaabo dagaal ku jirta oo jihaad u soo baxdaa, ilaahay kala safaynayaa leeyay quluubtiina markii la eegay. Qaar xoolo doonayaana waa idinla socdaan, qaar aakhira raadcaynayaana waa idinla socdaan. Idan madrasadii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam 23 sannadood buu saxaabo waxbarayay. Class intuu fadhiistay lecture ma jeedinin sida ay hor fadhidaan, oo dabeetana dadku intay wax fahmeen iskamay tegin oo qura. Ee waxay ahayd madraso dadka wax lagu barayay marka dhibtu joogto, marka barwaaqadu joogto. Madraso dadka wax lagu barayay goob dagaal iyo dhacdo dagaal oo dhacaysa iyo marka nabadda la qaadanayo. Waxay ahayd madraso dadka lagu barayay waxa suurtagalka ah iyo waxa aan suurtagalka ahayn, dumuuxaadka bini aadamka madaxiisa ka guuxaya siduu u fakarayo iyo nolosha inta uu ka tallaabsan karo. Waxay ahayd madrasa lagu baray maxaa caqiidiya siyaasa u dhexeeya, yacni siyaasaadku waa waxa aqbala maxay musaawamaad, tanaasul iyo isla gorfayn iyo isla dhig iyo isriixriixid bay siyaasadu aqbashaa. Caqaa'iduse ma aqbasho, gaalnimiyo islaamnimo ay aqbashaa, lagama dhaqaaqo. Halkee bay ku kala xadaysmaan? Maxaa la ogol yahay tanaasulaadka? Maxaase la ogol yahay aan la ogolayn tanaasulaadka? Caqiide ah maxaa cibaado ah oo aan bidca iyo waxba laga ogolayn? Maxaa iska mucaamalaadka bidca iyo technologiga iyo waxa cusub oo dhan laga aqbalaya? Goormu alwalaa walbaraa caqiideyay? Kalimat alwalaa waxaa laga yaabaa akhar yacni 21 ayay sheegaan, macnabay ku soo aroortaa. Goormay tii caqadiga tahay nusuustan qur-aanka ku qoran ee alwalaaga ka warramaysa? Goormayse ka sokaysaa oo macno ka sokeeya ay leedahay, oo ah goorma musaawama la aqbali kara? Gorgortan iyo intaa waan ka daadegayo kama daadego, waayo siyaasadda waxaa xukunta fattaqullaha mastataactum, misale caqiidaa maaha, cumuumiyaadkeedu baan ka warramaya. Waa fattaqullaha mastataactum waa misale camaliya inteeda badani, marjiceeda caqadiya. Si kale haddaan u tilmaamo, waxaan qur-aanka ah akhriyaysaan ee asbaabu nuzuule soo degay dhammaantood waxa weeyaan waa dhacdooyin ilaahay uu ka fatwoonayo. Waxaya waxaasaa dhacay oo sababu nuzuulkaasi markuu yimi ayaa ayadani soo degtaa la leeyahay. Yacni waxa weeyaan ilaahay baa fataawi ka bixinayo, xalilaya mushkilaadkii bulshada haysatay. Markay sidaas sameeyaan, xataa waxa dhacaysay nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu intay si doortaan oo si sameeyaan, in ilaahay ku canaanto idhaahdo saasi ma aha inaad samaysaan, sida kalaa ka saxsanayd ama ka sawaabsanayd. Asbaabu wuruud alxadiid, haddana culammadu asbaabu iraad alxadiid iyo asbaabu wuruud alxadiid bay sheegaan, oo laba macno kala. Asbaabu wuruud alxadiid oo ah sababtu xadiidku u soo degay, asbaabu iraad alxadiid waxa weeyaan ninkii xadiidka wariya saxaabigii sababtu u keenay inuu xadiidka ka warrabo ka hore, laakiin waa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam sababtu xadiidka kan u sheegay. Su-aal baa la weydiiyey, uu ka jawaabay, dhacdaa dhacday, uu ka jawaabay. Tan macnaheedu waxa weeyaan nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam nolol practical uu islaamka dadka ku baray. Noloshii practicalka ahayd markuu dadka islaamka ku baray, isagu markuu geeriyooday, arday macalin ka dhintay may ahayn, waxay noqdeen qaada hogaamiyeyaal isaga gadaashi nolosha si fiican u hogaamin kara. Waayo 23 sannadood baa practical field nolosha dhacdooyinkeeda rasmiga lagu tababarayay. Waxay ahaayeen nebiga qaar dagaal la galay oo nabad la galay oo la wada laayay oo la gumaystay oo ay wax iska celiyey oo dawlad dhistay oo heshiis galay oo wax kasta oo nolosha ka mid a dad galay bay ahaayeen, iyada uu hogaaminayo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaad dareemaysaa dhacdooyinku siday u tababarayeen saxaabada. Mathalan, nebigu isagoo
وشرح يا دتك مسائل سياسية.